halkani waa xarunta mudan waxay ku taalaa nawaaxiga xeebta jasiira ee muqdisho muddo 6 bil ah ayay shaqeynaysaa mudan waa warshad gacmeed lagu soo saaro saabuunta dareeraha midda adkaha ah shaambada dareeraha jigta iyo oomada dareeraha sidoo kale waxaa lagu sameeyaa boorsadaha laga sameeyo dharka hidaha iyo dhaqanka kuwaas oo isugu jira boorsadaha xaragada kuwa lagu adeegto iyo qaar ka lagu qaata laptopyada oo ka wada sameysan maro malahan mishiin ay ku sameeyaan wax soo saarkooda marka laga reebo harqaamada oo ay ku tolaan boorsadaha waxay saabuunta oomada iyo shaambada dareeraha ku sameeyaan gacmahooda iyagoo adeegsanaya kiimikooyin kadib ayay haamo yaryar iyo caagada ku shubaan waana sababta ay u tahay warshad gacmeed xarunta wax soo saarka mudan waxaa markii hore lagu bilaabay 27 gabdhood oo si bilaash ah xirfadani loo barayo balse muddo kadib waxaa ku soo hartay 10 gabdhood oo u diyaar ah soo saarista shaambooyinka saabuunta iyo agabka kale shan maalin oo toddobaadka ka mid ah ayay waxbarashada u soo doontaan halkani iyagoo si bilaash ahi wax lagu baro ka hor inta aysan bilaabin shaqada gacanka qabashada ee boorsad samaynta iyo saabuun diyaarinta waxay qaataan xiisad ingiliish ah waa xilli ay ku jiraan barashada luuqadda macluumaadooda oo ardayda ka mid ah ayaa sabuuradda u taagan u sharxidda cashirka maanta waxaan weydiiyey macallimada waqtiga ay fasalkani soo galaan ardayda iyo sababta ay u dooratay in xiisadani ay bixiso iyada oo magaceeda ku bilaabayso ayay tiri magay waa baraako abdi fadal ardaydan maxaa u dhigtaa waa u dhigaa ingiriis ka waran fahamkooda ingiriiska ma fahmayaan ha maasha allah way fahmayaan hadda levelkee maraayaan heerkee hadda waxay maraayaan al-imra english abcd waa ka soo baxeen mardhowe bilaabeen marka jumladaha iyo sentensyada maraayaan sidii loo dhiso ha jumla iyo sentens ay baranayaan hadda shirka laata ku jiraan bugo aare goormee marka loo dhigaa goormee xiisada soo xaadiraan waqtigee laba saa ilaa saddex saa ani shaqaalaha ah midka ahay laakiin laba saa ilaa saddex saa ingiriis aa dhigtaan kabacdi waxaa galinaya shaqada saddex saa iyo marka gabdhaha dhan fasalka ma soo wada fadhiistaan haa way soo fadhiistaan marka maxaa idinku kalifay in oo luuqadda aa bartaan ka hor inta aan cashirada kale iyo shaqooyin kale qaban haa waa fiican tahay ingiriis waa international wadamayaasha dhan waa la isticmaalaya marka waxaa arkaynaa walaalaashaynaa baro ingiriis ani hataa si fiican ka saaxiibaday u kata ay faydaystaan haddii inta joo dadka kale communication ula sameeyaan ha se kadkata dadka ingiriis ula jiraan ula sheekaystaan haa kadkan si fiican ula sheekaystaan jajabka iska bixiyaan marka rajo fiican ma qabtaa oo ah inay marka dambe ay noqon doonaan dad active ku ah marka laga yimaado fasalkani waxaan u gudbay qaybta lagu sameeyo boorsadaha tiro gabdho dhallinyaro ah ayaa ku mashquulsan samaynta noocyada kala duwan ee boorsadaha waxa ay ka mid tahay gabdhaha boorsadaha sameeyo nooca boorsada ay sameeyaan iyo waxyaabaha loo isticmaalo ayay sharaxaad ka bixinaysaa kan waxaa laptop bag ragga isticmaala kan haweenka laptop bag waay kan shopping bag allah masalan haddaan tusaale idinka siiyo suuqaad imaatay xaafada lagaa soo wacay waxaa lagu dhahay noo soo gad waxaan u baahanahay fruitis marka saana iskugu laabaysa marka waad mobeelka iyo waxaa doonta ku qaadanaysa iyo lacagta then saana u fureysa waa kala bixinaysaa suuqa imaatay waa emergency oo soogad lagu dhahay waa kala furinaysaa waa isticmaalaysaa wax waa ku xareysanaysaa then halkaa waa ku isticmaalaysaa guriga geynaysaa sidaa waa adeegata sooma okay kan waxaa lahaa gifty bag waxaa loo isticmaalaa in kan qofka loo siiyo hadiyad ahaan kanna waa dignity case iyo waxaa lahaa loo isticmaalaa dignity case allaha intaa la gelinaa then qofka hadiyad ahaana u siinaysaa okay boorsooyinkan moobeelada
waxyaaba yar lacagta dollarka inta way ku qaadaan kana ku xiga okay kan waa shopping bag iyo marka intaas aa idin hayna kolley maasha allah waxaan rajaynayaa inaa ka faa'iidaysataan anagana waa haan nahay dadkii kolley oo wax soo saarka idin qaabilsanaa maasha allah insha allah inala caawiyaan rajaynaynaa caagadaha aad u jeedaan waa 5 litir qaad iyo 10 litir qaad waxaa lagu shubaa saabuunta iyo oomada dareeraha si dadka kale looga iibiyo oo macaashka laga helo dib loogu soo iibiyo waxyaabaha laga sameeyo waa saabuun dareerta loo isticmaalo siyaabo fara badan sax waxaa u isticmaali kartaa adigoo ku nadiifsanaya alaabta sax guriga sax dharka waxyaabo fara badan loo isticmaalo saabuun waa oo dareerta maasha allah wax badan ay ka dambeeyay kana waa dhitool waxaa loo isticmaalaa antiseptic waay yani bakteriyad oo dhan looga hortagaa waxaa u isticmaali kartaa miis korkooda guryaha ku biibsan kartaa dheerarka oo dhan oo ku biibsan kartaa xiga iyo wax dhan ay ka hortagay iyo cayayaanka waxyaalihii aan hore u qaato wax ka duwanaa keenteen way fiicantaha kana handi wash waay waxaa loogu talagalay yani in gacmaha lagu dhaqo markaa musqusha suuliga laga soo baxo kale markii raashinka la cuno kale ilmaha iyo dadka waaweyn ilmaha gacmaha in looga nadiifiyo dadka iibsada waxaa ka mid ah haweenedan oo aan la kulmay waqti ay rabtay inay iibsato dhowr caagadood oo saabuunta iyo oomada dareeraha ah si ay u sii iibiso waqtiga ay bilowday inay macaamiisha joogtada ee mudan ay ka mid noqoto iyo sida ay wax uga iibsato ayay iyaduna sharaxaad ka bixinaysaa xasan sabraal waxaan ahay kastamar ku xiran shirkadan cusub oo soomaaliya ee mudan magaceeda iyadaba way isleeyihin maasha allah aaday u mudan tahay in la ammaano waxaan ka ganacsadaa aan kasoo doontay maalinkii la furay ilaa abtinaaw shaambooyinkan oo kala duwan oo kala nuuc ah midda madaxa lagu dhaqa midda gacnaha midda loo adeegsado alaabta iyo dharka aan ka gataa alxamdulilah diriska waa aniga waxaan sameeyey maxaalaha wacyigeli badan alxamdulilah hadda waxaa igu xiran dukaaman badan diriskoo kaleete waa wacyigeliyey way igu xiran yihiin maasha allah ayagana hawshooda si fiican ay u kala socotaa saabuunta qabayska saabuunta dharka lagu dhaqo waa warshad magaci lagu sheegay iyadaba ay mudan mudnaan gooni oo fiican ay leeyihiin waan gartay marka ku xirnaashiyaha meeshan mudan ee ka gadashada alaabtan sidee ku dhiirigelinaysaa maadaama wadanka gudihiisa lagu sameynayo haddana ay yihiin wax sameynaya hablo soomaaliyeed wallaahi aad iyo aadaan ugu faraxsanahay hablo soomaaliyeed oo soo saar wanaagsan sameynaya oo haddana dhalinyaro ah oo gabdho yaryar oo wiile la guursan ay ku jiraan alxamdulilah ilaaha mahadiis wax walbaba waxay ku yimaadaan mahadda alle mahadda waxay ku sugnaatay ilaah ka sukoona wixii fikraddan dhaliyey oo abaabulay oo soo saarkan sameeyey dadkaasaan u mahad celinayaa haddana sidaan isigsi wanaagsan in ay sii sameeyaanaan jeclaa aada weye dhaqaalo qofka shaqaysta iyo qofka iibinaayo waa qof waxaa loogu daneeyey gabdhahayna soomaaliyeed oo tabarta yar in ay kasii samaystaan ganacsi waa wax loogu tabarucaadan dhihi karaa qofkii wax soo saar sameeyey haddana wix adiga aad faa'iidooyin badan ka helaysid wax kugu siinaya waxaan dhihi lahaa waa gabdho fiican oo aada wey ugu fiican u fiican tahay warshadan wax sameyskeeda marka sidee lagu dhiirigelin karaa ay kula tahay gabdhahani waxaa lagu dhiirigelin karaa maadaama ay arkeen gabdhahan oo samaynaya warshada maasha allah waxay ku dhiirigelin siin karo anigoo kale hadda aniga waxaan ammaanayaa waa shirkadoodi waxaan anigaan wax ka soo doonta waa shirkadooda waxaan wax kasii ganacsanayna waa waxaan ka qaaday shirkada ee ayaga ay furteen waxaan dhihi lahay waxaan jeclahay in ay sameeyaan dhiirigelin aad iyo aada u weyn ee sidaan isiga sii fiican ay sameeyaan hooyo anisa waxay ka mid tahay ardayda mudan waxay ku mashquulsan tahay shubista saabuunta dareeraha waxay sheegaysaa waxaa maskaxdeeda ku taagnaa ka hor inta aysan baran wax soo saarkan waxaan baranaynay markaan runta kuu sheego muddo 6 bilood ah ayaan baranaynay maalintii ugu horreysay waxaan dhahayay see loo sameynaa wax gacanta lagu sameeyey ani weli ma arkin waa markii ugu horreysay ama la sameynaayo waxaan lahay maalintii ugu horreysay oo aan maqlayay gabdhaha waa inaa wax samaysanaa oo dadkii oo noo soo jeediyey qeyr allahsii waxaan dhihina see ku dhici kartaa barnaamijkan oo wax usoo saari kartiin adinka waxba haysanin oo lacag haysanin oo maanta wax kale gacantiina ku jiraa aan jirin makiinadii waxba haysanin sidee wax usoo saari rabtiin barnaamijkaas see wax loo soo saaraa aniga taasaan ku mashquulsanahay adiga marka ugu horeeda waxaan ahayn imaaneynay subaxdii ugu horreysay
labaatan iyo toddoba gabdhood ahayn labaatan iyo toddoba gabdhood annagoo ah maalinkii koowaad oon meesha ku kulannay maalin labaadkii inaa hartay maalinkii kale in kala hartay maalinkii kale in kala hartay markee dambo adiga waxaan isku soo harnay gabdha hadda ilaayo adiga toban gaaraay sidoo kale anisa waxay ka hadlaysaa rajada ay leedahay iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin in laga caawiyo si halkani ay u gaarto warshad weyn oo wax soo saarkeeda ku baaha guud ahaan dalka iyo dibaddiisa aniga waagii hore waxaan isticmaali jiray oomada iyo sida kaloriinkan la cabiro oo budada ah aan dharkii wax ku dhaqi jiray ilmo yararaan qabaa iskuul dhigto xasaasiyadan ku qabaa mar walba markaa musqulaha ku dhaqo ama aan maxaa ladhaha keligiis isagoo budaa isticmaalo allergy waxbaan ka dareemi jiray oomadoo kale gacmahayga dhan way fiiqmi jireen markaan bilaabayba markii ugu horreysay la bilaababa shaambadan saabuun dareertadan la issameeyaba aniga weelkii iyo maxaa la dhahaa isheega dharkii guryihii wax walba gurigayga ayadaan u isticmaalay xataa eheladeedii ayaan tusiyey inay waxtar leedahay ay wax nadiifinayso qof walbana markuu arko wuu ku qanacay idinka ma soo saartiin haddana dib maa u gadatiin mise friyaa ku qaadatiin maadaama annaga uu yahay barnaamijkan wax soo saar cusub uu yahay oo annagii aan samaynayno waxaan samaynaa inaan iska gadno annagana si oo adiga dhaqaale aan u helno haddii ay noqoto inaan annaga wixii aan frii u qaadana annagaa soo saarnay waxaa waaye wixii lagu sameynayay ayaa u baahanahay annaga dadku hadda lacag haysto oo weli ma nihiin wax shirkad weyn noqday waa cusubnahay marka alxamdulilah waxaan rajaynaynaa inaan noqono mid weyn oo meel walbaba dukaamanka iyo gobolada iyo meel walba ku ekaato oo aan xaafad ku ekaanin aan rajaynaynaa insha allah hadduu ilaah yiraahdo marka samaysankeeda ama barashadeeda dhib badan ma ka marteen mise wax iska fudud oo la fahmi karo waay haddii waqti badan la geliyo wallaahi horta markii aad rabtid inaad wax baratid wixiina kugu cusub yihiin marka ugu horeeda waxaa dareemay inay waxaan dhib noqon karaan ay kugu cusub tahay laakiin markaad rabtid inaad wixii samaysid oo guda gashid wax walbo adi inaad samaysid kaa go-an waxaan isleeyahay aniga in ay kuu fududaanayaan oo ilaahayna kula garab galaayo sacadiye maxamed cali waxay qayb ka tahay maamulka xarunta mudan waxay ka hadlaysaa sida uu ku yimid fikirka in xaruntani la furo marxaladihii ay soo martay mudan iyo waxyaabaha ay soo saaraan ay soo saartaa saabuun dareertada oo siyaabaha badan loo isticmaalo shaambada dharka madaxa jigta maxaladihi jira ditoolka boorsooyinkan la sameynayo waxyaaba badan ay soo saartaa shirkadan marka goormo barnaamijkan bilowday intee in la-eg buu socdaa wuxuu bilowday trainingkan markii hore wuxuu noo bilowday juun oo may uu noo bilowday may markaa trainingka markii uu noo bilowday 27 qof aa ahayn hadda waxaan kusoo harnay 13 gabdhood inta kaleeto way naga hareen weli waa wadnaa hadeertaan annaga inteena kaleeto wax soo saarkii aan weli wadnaa laakiin weli meel oo hadda sare ma gaarin laakiin waa rajaynaynaa insha allah markii hore waxay ku bilaabatay maxamed shiic cali oo ku bilaawday foundationkiisa isagaa bilaabay kadibna markii aan trainingka bilownay oo aan dhammaynay waxaan go-aan ku gaarnay inaan sii wadno si aan ma aragtay haddii aan meel gaarsi aan gaari karno waa wadnaa ilaa hadda gabdhood 13 gabdhood ma idinka waxbarashada frii baa kusiisaan mise lacag ku bixiyaan frii waay waxbarashada frii waay waa waxbarashada frii waay wax lacag lagu bixiyay ma jirto waa kaas marka ayaga transportka ma iska dhiibaan may iyaga iska soo dhiiba gabdhaha transportkooda iyaga iska soo dhiiba si ay wax u bartaan waxbarashadooda muhiim aada wax ka barata goobtani iyo maamulkooda ayaa aaminsan in haddii ay helaan maalgeliyaal badan iyo dad ka iibsada alaabaha ay soo saaraan ee gacan ku samayska ah inay awoodi karaan soo saarista waxyaabo badan maadaama ay xirfadii leeyihiin mar kale waxa ay sheegaysaa sacadiye maxamed cali oo ka mid ah maamulka waxa ay rajaynayaan si ay u horumariyaan wax soo saarkooda waxay barteen waxaasoo dhan iyagaaba soo saaray waxway barteen boorsooyinka iyagaa sameeyey shaambooyinka tan dharka tan madaxa ditoosha colorakiska kulli waxaasoo dhan waa sameynay dad idin caawiyaa jiro hay-ado kale oo idin fangareeyo ama dad si iskooda mutadawacnimo wax idin siiyo waxyaabaha materiaalka wax ku sameynaysiin alaabta ceydin dintee ka keensataan oo ma heshaan fursad badan ma heshaan foundationka taas markii hore bixiyey tiyaan weli aan wadnaa wadiin laakiin insha allah waxaan rajaynaynaa inaan ballaarano oon gaarno gobollada soomaaliya oo dhan maalgashadayaalna aan helno
waxa u jeedin lahayn in ay arkaan ay ka soo qayb galaan maalgashadayaasha ay soo noqdaan annagana aan tusno waxyaabaha aan sameyno. Xarunta waxbarasho ee mudan waxay ka mid tahay xarumaha waxbarasho iyo wax soo saar ee naadirka ku ah dalka Soomaaliya. Waa warshad gacmeed kaga duwan warshadaha kale in wax soo saarkani ay ka shaqeeyaan dumar dhalinyaro ah oo muddo la barayay xirfadan, maantana awood u leh iyaga oo gacmahooda adeegsanayo in ay shaambo, oomo, saabuun iyo waxyaabo kale oo dareere ah ay soo saaraan, weliba ay ku shubaan caagado si looga iibsado ama iyagu qudhooda ay dib ugu iibsadaan. Nasriin Maxamed Ibraahim, Mustaqbal Media, xarunta wax soo saar ee mudan.